ciidamo <mile> etoobiyaana oo aan ka mid ahayn howlgalka midowda africa ee amisom ayaa bandow habeenkaa waxay ka dhaqangeliyeen degmada dolow ee xadka soomaaliya ithoobiya ayaa dhaqdhaqaaqi ciidan waxay ka bilaabeen gobolka gado iyagoona isku fidiyay dhul ballaaran oo ay ka mid tahay wadada xiriiri sadolow iyo baled xaawo halkaas oo dhowaan lagu dilay ilaa lix qof oo oromo ah boqolaal ka tirsan ciidamada ethoobiya ayaa lagu arkayaa wadada xihiiri sadolow iyo baled xaawo oo ilaa ay hadda aan la garanin ujeedada rasmiga oo ciidamadan ay udegeen waddadan tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii li hubaysan ay weerar ku qaadeen guri ku yaalla degmada beled xaawo halkaas oo ay ku dileen lix ruux oo caruur ay ku jiraan kuwaas oo kasoo jeeda qowmiyadda oromada sida ay sheegeen laamaha ammaanka magaalada baled xaawo ethoobiya waxaa soomaaliya ka jooga kumanaan askari oo qeyb ka ah howlgalka midooda afrika ee admis iyo ciidamo kale oo jooga soomaaliya kuwaas oo dowlada soomaaliya horey u dalbatay si ay ula dagaalamaan kooxda al-shabaab bandow ayaa lagu soo ragay degmada doolow waxaana ciidamo ethiobiyaana lagu arkayaa wadooyinka iyo sidoo kale xaafadaha iyagoo a sheegay in ay mamnuuc tahay isku socodka dadka xilliga habeenkii wasiirka amniga maamulka jubbaland yuusuf xuseen dhuumaal ayaa sheegay in maamulkooda uu aaminsan yahay in kooxda al-shabaab ay beegsanayaan dadka u dhashay wadanka ethoobiya kuwaas oo magaalada u joogay arrimo ganacsi iyo sidoo kale shaqooyin guri dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ahaayeen kadib markii al-shabaab lagu eedaeyay inay weerar ku qaadeen dad oromo ah oo toddobaadkii ugu dambeeyey uu ka dhacay halkaasi maamulka degmada beledxaawo iyo saraakiisha amniga ayaa al-shabaab waxay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen weerarkaasi intaasi kadib ciidamo fara badan oo ithoobiyaan ah ayaa buuxdhaafiyey magaalooyinka beledxaawo iyo sidoo kale dolow iyo wadooyinka xiriiriya waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in ciidamadan oo aada u hubeysan lagu arkayaa wadooyinka waaweyn ee ku yaala degmada dolow gwaxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada muqdisho gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada in la furay asal academic ischool oo ah akademiyad aad ka baran kartaan korsooyin waxbarasho oo tayasara leh korsooyinkaasi waxay kala yihiin kow binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training gaar ahaan sida looga ganacsada suuqa foroks qaybtiisa binary options waa xirfad haddii aad barato waxweyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos udhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato labo maadooyinka cilmiga scientific subjectis oo ah koorsa tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan laguu barayo saddex luqadaha sida engilish ka sawaaxili iyo carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan iyadoo si heersaraha lagu bari doono afar barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo loo maareeyo isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada haddaba waxay faahfaahinaintaasi dheer booqo xarunta asal academic school oo ku taala magaalada muqdisho gaar ahaan suuq bacaad rugsan moll ama kawac teleefanada iyo imeilada shaashada ku qoran